waxaa magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudug gaaray wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ku-xogaanka ergiga gaarka ah ee xukayaha guud ee suduubaha howlaha qaramada midoobay iyo suduubaha howlaha bini'aadamnimada ee soomaaliya doctor aadan wafdigan ayaa waxaa sidoo kale wahlinayay mas-uulka ugu sareeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaana dhuusamareeb ku qaabilay madaxweyne ku-xogaanka galmudug guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo ka tirsan galmudug wafdigan ayaa magaalada dhuusamareeb ka daafuray solar power oxygen oo ay WHO u dhistay cisbitaalka xanaano ee magaalada dhuusamareeb madaxweyne ku-xogaanka galmudug cali daahir ciid hay-adda caafimaadka ee WHO kaga mahadceliyey mashruucan waxay noo tahay maalin qiimo badan wafdi heerkiisu halkan gaarsiisan yahay oo degmadan soo booqday iyo guud ahaan galmudug si ay shaqadii qiimaha badnayd ee qabteen ay u fiiriyaan sida ay u hergishay waxaan si gaara uga mahadcelinaynaa dhismaha oxygen plantiga laga dhisay xaruntan xanaano oo run ahaantii baahi weyn looga qabay deegaankan galmudug guud ahaan dhinaca kale wafdiga ayaa waxaa sidoo kale wehlinaya mas-uulka ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kulanka kadib wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug waxay runtii ay soo dhoweeyeen ayna aada u ammaaneen howlaha wanaagsan ee galmudug muddada yarta ay qabatay khaas ahaan wasaaradda caafimaadka waxay dhiirigeliyeen in la joogteeyo oo lagu dadaalo galmudug guud ahaan in nabadgelyada la adkeeyo developmentiguna uu ka dambeeyo iyo in la helo strategic plan ay galmudug leedahay oo lagu xiro strategic plan-ka hay-adaha UN-ka lagu xiro arrintaasna runtii galmudug ay u diyaarsan tahay oo waa la diyaariyey kadibna waxay qada ku qaadan doonaan xafiiska madaxweyne ku-xigaanka galmudug ahna kutumaa madaxweynaha halkaas ayaana lagu sagooti doonaa marka si guud imaatinkoodu galmudug faa'iido badan u ahay zakariya cusmaan cabdi warbaahinta city jawhar